gudoomiyaha ee maareynta masiibooyinka qaranka ee Soomaa mudane maxamuud macalin abdulla ayaa maanta magaalada muqdisho ka furay shir wada tashi oo muddo laba cisho ah socon doona kaas oo looga hadlayo hagida iyo isku duwidda ka jawaabista xaaladaha degdega ah kulankan waxaa si wada jira u soo qaban qaabiyay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Soomaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo barnaamijka cuntada adduunka ee WFP shirkan waxaa lagu casuumay qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedada dalka ururada taageera Soomaaliya hay'adaha caalamiga ah iyo ururada bulshada rayidka ee dalka kulanka ayaa la filayaa inay ka soo baxaan talooyin ku habboon habka ka jawaabista xaaladaha degdega ah iyadoo loo marayo habka ilaalinta bulshada sida saameynta istaraatiijiyadda ka jawaabista khataraha agaasimaha waaxda sugnaanta cuntada iyo ilaalinta bulshada Dr. Cabdullaahi Diiriya ayaa ka warbixiyay ujeedka shirkan iyo waxyaabihii maanta looga hadlay waxaa magaalada muqdisho nooga qabsamay shir ku saabsan wadatashi habka hagida iyo isku duwidda ka jawaabidda xaaladaha degdega ah shirkan wuxuu soconayaa maanta iyo maalinta berri ah maanta waxaa noo qabsamay qaybta koowaad inaan isu keenno dhinaca dowladda labadeeda heer oo ah heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo gobolka banaadir sidoo kalenta waxaa nagala soo qayb galay international donorska ama dowladaha ama saaxiibada caawiya dowladda soomaaliya shirkan hadafkiisa ugu weyn ee loo qabtay waxay tahay maadaama wadankana ay soo lalaabatay khataraha masiibooyinka dabiiciga ah taasoo kaliftay keento ama abaaro ama fatahaado ama oo mar kastaba keenta xaalad halisa si markasi wada jir ah dowladda oo wada jirta iyo international partnerska iyo wada jira lagu jooban saad sidoo kale marka berritoon insha allah iyadana kunkuna socon doona waxaa nagala soo qayb galay berri maanta berri ah ion jowska iyo civil society-ga hay-adaha caalamiga ururada caalamiga iyo ururada bulshada rayidka waxaan rajaynayaa insha allah inuu sidii maanta nagu dhamaado kale inuu ka berri nagu dhamaado looguna soo baxdo wada tashiyo ku dhisan hab casri ah oo wada jir ah oo aan ku wajahno ka jawaabidda xaaladaha khataraha masiibooyinka ku soo noqda waddankana agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya suleymaan sheekh cumar agaasimaha wasaaradda gargaarka galmudug maxamed cabdulaahi cali iyo daa'uud xasan maxamuud oo ka mid ah madaxda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya shirkaana goobjoog ka ahaa ayaa sheegay sidan waxaan halkan isugu nimi maanta runtii kulan workshop ah oo looga hadlayay sidii loogu diyaar garoobi lahaa ama looga diyaar garoobi lahaa arrimaha masiibooyinka ah ee isbeddelka cimiladu keenay hay-adda Soomaa iyo hay-adaha dowladda qaar ka mid ah oo ay ka mid tahay wasaaradda beeraha wasaaradda maaliyadda wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasaaradda qoyska iyo madax badan oo ka socotay maamulada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ah qaar ka mid ah ayaa ka soo qayb galay runtii waxaa la isku dhaafsaday aragti buuxda oo ku saabsan sidii soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd ugana diyaar garoobi lahayd ugana hortegi lahayd marka ay yimaadaan masiibooyinkaasi waxaa laga bartay wixii na soo dhaafay maxay tahay inaynu qabanno iyo waddamada sideenoo kale culaysadani ku dhacaan wixii aynu ka baran lahayn markay noqoto in arrinta tan si qaranimaa loogu diyaar garoobo waxa ugu muhiimsanaa meesha ka soo baxay waxay ahayd in si wada jira loo wada shaqeeyo la mideeyo dadaalka iyo iskutashiga iyadoo la iskaashanayo dhammaan hay-adaha dowladda oo hal cod iyo hal hadaf leh iyo cidda Soomaaliya ka taageeraysa arrimahan isbeddelka cimilada uu keenay oo iyaguna hal voice ku hadlaya taas waxay fududaynaysaa in shaqada loo wada qabto si wada jira loogana meela dhaliyo arrimihii maaragtay laga wada shaqeynayay si buuxda waxaan bogaadinayaa ciddii soo qaban qaabisay oo hay-adda Soomaa madaxda iyo khubarada dowladda Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay iyo khubarada kale ee caalamiga joogay muhiimadda laga hadlayo waxay tahay shock responsive-ka iyo coordination-ka mashaariicda
كاس أو كوضع شقينا يان محوها صدمة يو وزارة شغالي أريمها بلشدة سي مشاريع إذا دولد أوليد غريسو إسلام مركز نيوها كتمالها لو باهي بني هاي سيدو كلا لوير أيو دوبليكيشن كا يو أوفرلاب كلا بدل لوير أيو دات كا وباهي بدل نقول وحلو غارسيو مركز الشركة أنت مهم كأها مهمة دي سأها وحكروا شركة أدلوغا هادلي سيد اللوصة ميلها سوشيال بروتكشن بروتوكول سيد اللوصة ميلها وهادي أي كدا عن محوها أبارو أما ديساستري وحي عيد عن لو أكتفيت غري لها سيدو كلا برنجم حيوك سارة ين لسكو حيرو سوشيال بروتكشن كيو دي آر آركا أما ديساستر مالج ديساستر ريسك ريدكشن كين لسكو حيرو أيو حيوك سارة يي شركة أنا ماما سعندونا أيانو ما أنت هركان نقود دافري مغالا مقدشو وحن رجينا يا إنا كسو بحيد دونو waxay ku midaysiiyeen dawladda Soomaaliya iyo dawladda xubnaha ka dawladda federaalka taasna lagu gaari doono in maaratay in sheeg la sameeyo hal habraac oo sahlaya isku xirka iyo jawaabaha degdega oo laga bixiyo khataro markay dhacaan iyo sida bulshada nugul ama maaratay tabarta daran looga difaaci lahaa arimaha maaratay ka dhasha abaaraha iyo daadadka iyo waxyaalaha kale ee dabiiciga marka shirka fuusfacbu u bilowday waana socon doona hadii ilaahaymo waxaan kala jeenaynaa inuu ka soo bixi doono siyaasad iyo maaratay istaraatiijiyad guud oo ay qaadato Soomaaliya kaas oo maaratay lagu mideynayo juhdiga ama dadaalada socda ee arrimahaas looga xalka loo gaarayo iyo sidoo kale in maaratay deeq bixiyasha ee dadka maaratay Soomaaliya ka taageera arrimahaas ay si mideysan ay wada shaqayn lahaayeen shirkan ayaa bari lagu wadaa in la soo xiro lagana soo saaro warmurtiyeed internet balas وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 20 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة